marxalado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen abaar iyo gumaadka argagixisada Al-Shabaab oo ay waayo badan u soo joogeen ayaa hadda waxay si nabdoon ugu naalonayaan deegaankooda oo ay nabadgelyo ku joogaan. Tani waa sheekada dadka ku dhaqan deegaanka Buluguduud oo ka cabaya warbiyood ay ku samaysteen isku tashi iyo isxilqaan, waxaana ka mid ah dadka hal abuurkan keenay Macalin Nuur oo ah taliyaha qaybta waqooyi ee deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka Buulguduud oo la dhibaataysan biyo la'aan ayaa waxaa loo sameeyey matoor soo qaada biyaha, waxa uuna ku soo shubaa warbiyood ay qodeen dadka deegaanka iyagoo si wanaagsan uga cada. Arrintan oo dhan ujeedka loo sameeyey ayaa ah in wax badan loo qabto dadka ku soo barakacaya deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan Buulguduud oo dadkaasi xudun u ah. Maxamed Xasan Ariile oo ka mid ah dadka deegaanka ilaalana ka ah wartan ayaa muuqbaahiyaha Jubbaland uga warbixiyay warbiyoodkan iyo cidda ay ka timid fikirkan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, aniga magacayga waxa uu ahaa Maxamed Xasan Ariile oo deegaan Buulguduud ku dhasha. Wartan hal abuurkeeda baahida biyaha ayaa keentay hal abuurkeeda, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay maanta san waqtigan waqti xun ku jirto, kuleel iyo gaajo iyo rafaad iyo xoolihii baabi'een iyo abaaro ay jiraan awgeed ayaa loo wartaanito kheyr Allah siiyey, maskax la iskugu keenay. Maskaxdaasoo uu ka owni ah Macalin Nuur, kheyr Allah siiyey asagaa biyahan waxaa iska soo jiiday webiga si ay dadkii iyo xaaskii iyo maaragtay wixii maaragtay bahaladii kale ay ugu badbaadaan ugu keenay meeshaan. Macalinkaas kheyr Allah siiyey, macalinkaa lahaa hal abuurkeed. Biyaha waxaa lagu keenaa matooraa ku yaalla webiga Gogis, webiga afkiisa matooraa ku yaalla, matoorkaa kasoo qaada intaa lagu soo shubaa. Markaasay dadweynaha ka faa'iidaystaan iyagoon kharashna aan la weydiinin, lacagna aan la weydiinin, sabiil ay maaragtay ay ku aroortaan. Magaalada dhan beled iyo baadi, hataa kii baadiyaha jiri wayaanta jiri intaas imaana waa ku aroortaa. Shilinna weydii male, kharashna weydii male. Waxba nin hadda macalinka ayaa waa maaragtay matooradan maaragtay juhdigan maaragtayna dhibaataman ciidanka habeenkii baryo amasan annagoo waardiyaho wartii habeen i maalin taagan, wallaahi macalinkaas unbaa waxna siisa maana. Nin kale hadda maanta hay-adda waxna siin hays aan leenahay male, waa ka odigan hay-ad waxna ma siiso maaragtay. Nin kale waxna siiyo male, macalinkaas ayaa markuu asaga le waxna siisay bulshada aad iyo aad ay ugu riyaaqday, aad iyo aad, sababtoo ah baahida waxaa aga daran iyo rafaad waa biyo, biyo la'aan baahi iyo biyo la'aan hadday iskugu darsamaan maali ilaahay keeno wax yar oo daraatay intay maaragtay ciddii gedigaas xoogaan na soo dhadhagaxaysay. Matoorka waa ka xagu yaalla unoo qaribna aan toban shan beri ma dhammeen. Rafaadka dhibka oonka rafaadka waa yaabaysa marka. Alxamdulilah waanu aadan waa soo hagaajisanay, waa macalinka waa soo hagaajiyey, waa ku soo dadaalay, waa ku juhdi, waa ku bixiyey wuu keenay. Haddana wuxuu yiri arorta hay-adaha samafalka ee dowladaha, horta Soomaali Soomaali dadka bini-aadamka Soomaali, ninna waa Soomaali dhalata, ninna waa qalbiga iyo jismigaba Soomaali uu ka yahay, ninna qalbigiisa Soomaali kama aho, jismiga keliya ee Soomaali ka yahay. Haddii wax laisu qabanayo amasan wax loo qabanayo masaakiinta iyo amasena barakacyaashi iyo masaakiimaha sida Macalin Nuur uu maaragtay juhdiga ugu bixiyey Soomaalinimadiisa dhabta ah, nin walba inuu ugu bixiyey hay-adaha samafalka hay-adaha kaloo gargaarka iyo wax bixiyo dibadda iyo dalkaba, waxaan codsanaynaa in maaragtay taageero xoog lehna la siiyo macalinkaas. Sida hadda beeru falay beledka ka xag u arteen omana dadkaanu rabaa inuu u qaybiyo dadka dadweynahaas oo deegaanka ah ama seen kuwa deegaanka ama kuwa soo barakacay inuu u qaybiyo matoor as u saar. Marka waxaan jecelnahay, waxaan rabnaa in maaragtay garab la siiyo ninka saas camal u dadaalay masaakiinta wax u qabanay.
جالنا إن قرب لسيه أذهس مفلكي نوعك استوى أذان هي أذهس قرقارك بحيب عبد القادر أحمد علي تلفزيون كجبلان ديجان كبول جدود.